dhalinyarada ka soo jeeda galmudug ayaa waxay deeq gaarsiiyeen dadkii ku dhaawacmay duqeyntii ka dhacday duuleedka magaalada Galkacyo oo lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxaa warbixinta noogu diyaariyay studiyaha magaalada Muqdisho SBC wariyaheenna Cabdishakuur Cabdixaashi. ciidamada galmudug ay dhowaan duqeyn ay u geysteen diyaaradaha Mareykanka bariga Galkacyo lagu daaweynayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyadooda aad u daran yihiin ayaa maanta waxaa deeq lacag ah dhar gaarsiiyay dhalinyarada ka soo jeeda maamulka galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii deeqda gaarsiisay dhaawacyada. Walaalkaado bii u dhaaminaya oo cid la dirirayn lagu awood sheegto argagax ka xun ma jiro. Waxaan leenahay adinka argagixisa leena Mareykanka galmudug argagixisa ma ahan dowladda Soomaaliya argagixisa ma ahan. Waa kuwan maanta isbitaalka dowladda Soomaaliya yaalla, waa kuwii laga soo dejiyay airportka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawaca. Haddii argagixisay markaas cadayn leh, waxaan leenahay idinka yeeli mayno inaad inkirtaan idinkoo qiran oo og inaad disheen, inaad caab u aragtaa inaad qirataa idinka yeeli mayno. Rumaysiin inaad raggii ku faanay dilka oo geystay oo nimankeena shabaab ku sheegay ayagaa shaajuusiin ahaaye inaad keentiin sharciga keentiin inaad keentiin isha waa la casilay mana deeqdo. Waxaana deeqda idinkoo maxkamad keenteen haddaa dad walaalaa tihiin. Ninka oo dhibkaas geysateena waxaan leeyahay sida walaalahay iga horreeyay ay sheegeen inay si degdega ugu soo jawaabto inay qaadato gardarrada iyo duqeynta ay geysatay. Ma isqaadan karto inay dowladda Soomaalida caawiso iyo inay shacabkii dowladdii Soomaaliya haddana ay duqeyso. Labadaas ma isqaadan karaan. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada galmudug ee magaalada Muqdisho, Iimaan Jaamac Yuusuf, oo ku baaqay dowladaha galmudug inay wax u qabtaan dhaawacyadan. Rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer galmudug, walaalihiin waa aragteen maanta sawirkoodan, waa aragteen idinka ayay ina sugayaan, idinka ayay halkaas ina yaalaan. Waxay ahaayeen xoogga qaranka Soomaaliyeed bay ka tirsanaayeen, shalay idinka ayay ina difaacayeen, ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen, maantana idinka sariirta ina yaalaan. Marka jawaabtii aad ka bixi lahayd inaad garab istaagtiina insha Allah waan ina xasuusinay waan ogahay in arrinkeedii dadku jirtay. Cabdishakuur Cabdixaashi, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.